falka fooshaxnu maanta ka dhacay shirka ama mu'tamarka wuxuu ambaarinayaa waxa maanta dalkeena ka dhacay, gaar ahaan muqdisho ex control ka afgooyey. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacan alla subxaana watacaala ha caafiyo. Sabri iimaan dhammaan reeraha laga dhintay, dhammaan waana laga dhintay, runtii waana dhibaato. Maalin kasto laba bilood, saddex bilood, usbuuc kadib in dad intaa ah la xasuuqo, waxaan u baahanahay inaan dib iskugu noqono. Mas-uuliyaddana dad gaar ah ma haysato. Dhammaanteen dal iyo dibad, yar iyo weyn, rag iyo dumar, kulligeen waxaa u baahanahay inaan u istaagno oo sidii looga hortegi lahaa cadowga lagu fikiro. Waayo suurtagal ma aha dad jira oo nool in maalinka sidaa loo xasuuqo ayaguna ay iska fiirsadaan. Kalle subxaana watacaala dalka hanoo dejiyo. Mas-uuliyadda aan wada qaadno sideen u hagaajinaa? Qof kastaba naftaada ka bilaaw. Waxaa kuwa khaladka ku suganna oo waxa waaye jahliga ku sugan oo dadka dhibaateynaya oo cadowga ah, allah naga qabto. Ayaguna intii soo hanuunisa allah soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana watacaala dalka hanoo dejiyo. Dhammaanteen alle subxaana watacaala kuwa walaalo ah anaga dhigo. Aad baan u mahadsantahay idinkuna. Jazaakum allahu khayran wa baraka allahu fikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.